صندوق هرمانتا دانيالا لا سند كيو حلوش با اما ميساد يود ميسالا كوني يلا ولا تنكيو حلوش باي لعقدن لو بليون او شلين كسمال لنا او دغن تلا بقول استيس نكون دولار لعقت هاس الا هاتن وحساب حرا او اي هنتلور كيو بارلمانكا وسو غبين ميسانيد هره لو سو غبي هبيرا تيمي جيرتو ان لعقت 260 كون دولار guri halkaas halkan maxay hadayaan runtii xafladahan shacabka waa maatay fooq aan arkay looga kareeyay in waxa jira sanduuq leedahay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaalida ee Cabdiraxmaan sidoo aragtaa sanduuqas sidoo shaqeeyo si sidoo kale ee baahiyo dhalinyarada ee Soomaalida waxa ma ka tara aan sanduuqa gabi ahaanba waxaan arkaa sanduuq shaqo abuura oo qof maxay haday iyo shakhsaas ashkhaas maxay haday yani ay xukuumadu jacayshay dooratay shaqo loogu sameeyay oo iyaga maatay mashruuc ay iyagu mushaar kala soo baxaan loo sameeyay ayaan aragnaa waa sanduuq aan maxay heeday wixii loogu talagalay waxa magaciisa ku qoran aan haba yaraatay fulinin sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee sanadkii waxa lagu shubaa ama miisaanka ugu dambeeyay 2022kii waxa lagu shubay lacag dhan 2 bilyan oo shilinka Soomaaliyeed ah oo dhiganta 280 kun dollar lacagtaas ilaa haatan wax xisaab xira oo ay hantida urka iyo baarlamaanka u soo gudbiyeen miisaaniyadda hore loo soo gudbiyay haba yaraatay ma jirto lacagta 280 kun dollar guri halkaas halkan maxay hadayaan runtii xafladahan shacabka waa maatay fooq aan arkay looga kareeyay cid ala yar cid ka shaqeysa iyo cid wax ka qabata haba yaraatay midna ma jirto cid soo shaqo tagta midna ma jirto hal inaan baan arkaayo marka muddo yar gaadhaba maatay kulan yar qabto oo yiraahdaan kulan wada tashi baan qabanayaa oo laygu dhawaa gudoomiyaha maxay heeday sanduuqa lagu sheegay horumarinta dhalinyarada wax aliyaala wax sanduuqaasi haba yaraatee hal qof oo uu noloshiisa wax ka bedelay dhalinyarada uu noloshiisa wax ka bedelay ama uu wax taray ama uu maatay wax siiyay oo maatay ana in horumarin baa la sheegay horumarinta way noocyo badan tahay horumarinta dhalinyarada way noocyo badan tahay hal qof oo maxay heeyay ama meherad ku meel galiyay ama uu business ama uu ganacsi yar maato u furay ama waxa la wax uu sanduuqaas haba yaraatay taray daraasad dheer baan runtii aan ku sameeyay ma jirto page kooda xitaa dhalinyarada Soomaaliya waxaan u tilmaamay bal page kooda oo kaliya tan eega waxa kaliya tan ku jira waa kulan wada tashiyo degdeg iyo iyo sharaab lagu cabay oo la dhig kulan wada tashiyo maato arrimaha dhalinyarada ah oo horumarinta dhalinyarada ah wax hal yar wax maata haba yaraata lagu qabtayna aanu jirin sanadkiina waa kan dhamaaday 280 kun dollar dhalinyarada Soomaaliya maanta maamaya meel kasta kala joogan min la wiicado ilaa laas qoray waa lacagta idi kaale qaranka maxay hada lacagta maxay hada ashuurtiini weeyaan sanduuqaas la dhaw lagu maxay hada horumariyay ayaa maxay hada sanduuq horumarinta lagu sheegay lacagta wax hal yar wax lagu qabtay idinka ayaan runtii idi weydiinayna inaad maxay hada idinku soo baadhaan oo maxay heeday xitaa waxaaba la gaaray dhalinyarada Soomaaliland heer shaqala aan awgeed iyo maatay duruufaha maatay qallafsan dhalinyarada ay ku jiraan in aynu aragnoon ka naxna maalintii in markii inishii ugu dambeeyay aan arkayne dad dhalinyaro ah oo shalay ka maalin dreeski jaamacadda xidhnaa maantana maxay heeday xidhan maantana maxay heeday qorta iska daldalay oo geed maatay iska soo laalaadiyay runtii waa wax aad looga naxo wax aad looga murugoodo yar ka haysta sanduuqa horumarinta waxa ay inuu isdildalo inuu isagu laftiisu maatay is casilo ay ahayd oo maatay oo arrinka maxay ahayd maadaama uu maatay mas'uuliyad loo darsaray waxaan yahay xoolihii ummada halkii wax ka qaban lahaa uu maatay aan wax kulama iyo maatay iyo isku imaatay maatay lacagta maatay lagu dhameystay waxa ay ahayd inuu is casilo oo uu hadda runti shaqadii aan qaranka u hayay waan ku fashilmay maadaama dadkii dhalinyarada ahaa xoogii wadankan ay maanta maatay arkayna dad maxay isdildalaya oo duruufaha maatay nin shalay goonkii jaamacadda xidhan oo maanta maxay geed ka soo laalaada runtii wax laga ooyo oo aad looga murugoodo maatay dadka caloosha maatay aad ugu xanuunayso ciddii kale shaqadii kale qolooyinkii wasaaradaha iyo maatay arrimaha dhalinyarada qaabilsanaana aan ilaa haatan aanay wax maxay heeday tixraac ah ama maxay hada baaris aanay ku sameyn sababta dhalinyarada Soomaaliland ay maatay qaar ka mid ah runtii ay isku dildan iyadoo tahay wax aad iyo aad maato laga naxo diin ahaan aan maato wanaagsanayn oo maatay dambi ah haddana in la baaro mushkiladda dhalinyarada maatay ku imanaysa ay ahayd oo maatay xalkoodana maatay la raadiyo oo maatay dadka maxay heeday daniyada loo dhiso waxa ugu weyn ee jiraana dadka isku dildan waa rajo xumo
قفكو هدي وماتي رشدو لونتو دي قفكاسي رنتي وح ماتي وح سمعنا يد وح ماتي عن عقلي وقلين نقو ماتي وقلنا استحيان ان الله لقى بغضو وماتي ماتي الامن وماتي عرفك حدنا ان دي محاي هدي دادكي ماتي مسوليد هاي دادكا مسوليد لهاي ناني وح حلا وان اسكا سيارين با رنتي نومو قطة ادي ادنا رنتي وان وحنا هاي ادي ادنا وحنا واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط ما عادكش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشبان كرتا شن بات كشبان كرتا شن يتون بات كشبان كرتا لبات هم بات كشبان كرتا